wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya caalamka qodobadaaad barnaamijkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xog cusub oo laga helay safarkii uu dhowaan ku tegay dalka eritreya madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo arrimo ay ka wada hadleen madaxweynaha dalka eritriya aseye safarfarka oo ku saabsan ciidanka ku sugan dalkaasi eritreya ee soomaaliya loo soo tababaray haddaba xogtaasi iyo faahfaahinno dheeraada oo xasaasiya ayaad barnaamijkeenna kaga boganaysaan qodobada kale eo wararkeenana waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen oo dalob culus u gudbiyey ciidanka howlgalka atemis haddaba muxuu yahay dalabkaasi maxayse ka wada hadleen muxuuse u gudbiyey barnaamijkeenna ayaad kaga boganaysaan dhinaca kale maamulka hirshabeella ayaa shaaca ka qaatay tirada dagadkii ku dhintay dagaalka qabaayilka ee ka qarxay gobolka shabeellada dhexe gaar ahaan degmada cadayle haddaba faahfaahyno dheeraada ku saabsan xili ee dalka soomaaliya uu ku jira dagaal lagula jiro kooxda argagixisyada al-shabaab sidoo kalena ay dhinaca kale ka qarxeen dagaal beeleedyo iyadoo arrintaasi loo sababaynayo hogaanta madaxweyne xaasan sheekh maxamuud oo isagu ciidankii qaranka soomaaliya u kala saaray qabiil qabiil taasi oo keentay in xataa qabiiladii ay iska hor yimaadaan hadaba faafaynodheeraad kusaabsan muurtaas ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan qsm intaasi waxa qodobaa warkeeugu waaweynhaataaafaan ugu horeyn daawadayaal aan ku bilownaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo booqashadiisii labaatan iyo markii dib loo doortay ku tegay dalkaasi etr khamiistii nofembar toankeedi akunaaayaa mid kamida sababaha ugu weyn ee socdaalkiisa uu ahaa sidii dib loogu soo celin lahaa e ciidanka saddexda sano tababar ku qaadan hayay gudaha dalka e sirka, e dalkaasi ee soomaaliya loosoo tababaray wasiirka warfaafinta ee dalkaasi eritrea ayaa noofembar koob iyo tobankeedii ku sheegay twitterkiisa in labada madaxweyne ay kormeeri doonaan kulliyadda duulista efateshin college ee dalkaasi eritarea halkaasi oo dufcad ee dhan laba boqol oo layli askari ah lagu tababar haya oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan cutubyada ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ka tirsan ayaa tobabar khaas ah ku qaadanhaya dalkaasi era tarya ilaa iyo laba kun iyo sagaal iyo tobankii xogta aan ahayd muddooyinkii uu joogay madaxweynihii hore maxamed cabdulaahi farmaajo mid sir a oo aan loo baahnay inay cid kasta ogaato madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo yaa si rasmi a mey auugu wareejiyey xasan sheekh maxamuud xilka ayaa munaasabad ka sheegay in bartamihii aakukii askartaasi lagu qiyaaso shanta kun ee askari ay tobabar saddex sano ugu dhammaatay dalkaasi eritareya ayadoo uu raaciyay sababihii xilligaasi loo soo celin waayay ciidankaasi waxyar kadib markii soomaaliya iyo etoobiya iyo eritareya ay ku heshiiyeen iskaashi saddex geesood ah ayay eritareya ugu deeqday soomaaliya inay ka taakulayso la dagaalanka argagixisada una soo tababarto ciidamo ku xeel dheer dhinaca jabhadeynta iyo dagaalka qolyahaasi lala galahayo khawaarijta al-shabaab balse <chat> dalal badan waxa ay isku daeyeen inay kala daadiyaan heshiiskaasi oo marnaba iyagoo aan doonayn inay soomaaliya yeelato ciidan cudud leh kadibna markii la faafiyey arrimahaasi waxaa ka darnaa in dowladaha kale ee shisheeyaha ee aan doonahaynin soomaaliya in ciidan loo dhiso ama ay noqoto dal ee danaheeda iyo amnigeeda gacanta ku dhiga waxaa ka darnaa oo arrintaasi iyaguna siyaasadeeyey

in dalal kale iyo dad kalaay iyo shisheeyuhu ay cadow soomaaliya ku noqdaan waxaa uga darayd soomaaliya kuwa ku dhex nool ee haddana sheegan haya inay yihiin muwaadiniin soomaaliyeed ama siyaasiyiin soomaaliyeed ee haddana siyaasadeynhaya ciidanka dalkooda loo soo dhisay maantana kuwii shala sidaasi u siyaasadeynhayay qaabkaasina u dhaqmahayay ciidanka soomaaliyana ku tilmaamayay kuwo dal kale laga iibsaday ama lagu laayay dalal kale iyo dagaalo dalal kale ka socda ayaa waxa ay dadka soomaaliya u sheegayaan in soomaaliya ciidan heer saraa loo soo tababaray dalkii ay shalay ku sheegayeen keligii taliye aan soomaaliya waxba u qabanina waxay maanta dadka soomaaliya u sheegayaan in dalkaasi eritreya iyo madaxweynahiisuba ay soomaaliya walaalla yihiin garabna ku siin hayaan tababaridda ciidankaasi iyo dagaalka ka dhankaa kooxda al-shabaab dhinaca kale waxaa xusid mudan dalalkii arrimahaasi faafinhayay ee so, ha, ha, aan rabin marnaba soomaaliya inay laguhoda ku taagnaato ama ciidan loo dhiso ayaa dhinaca kale waxaa lagu soo fasaxay xaaladda soomaaliya ama siyaasadeeda waxaana si toosa iyo si dadbanba hadda u maamulahaya siyaasadda soomaaliya dalalka cadowa ku ah soomaaliya inay dhisanto ama ciidan loo dhisana aan raalli ka ahayn mar kastana ka shaqaynaya sidii loo kala daadin lahaa ciidankii horey loo dhisay iyo kuwa dib laga dhisay intaasina waa isku taga imaaraadka carabta iyo dalal kale oo carbeed iyo kuwo kale oo shisheeya oo deris iyo yi kuwainaga fogintaba leh arintaasi waxaa ay garab ku siinahaya qolada iyo kooxda damuljadiid ee talada dalka soomaaliya la wareegtay haddaba in ciidankaasi soomaaliya halkaasi loogu soo tababaray in qaabka loo soo tababaray iyo tababarka ay haystaan khibradda dagaal iyo tababarka heer saraa ee halkaasi <muchas> ay ku soo qaataan hadday sidaan tahay looga faa'iidaysanin oo laysku dayo in lakala daadiyo lana qayqeybiyo ciidankaasi waxaa hubaala in tayada ciidankaasi aysan waxba soo kordhin karin haddaan loo helin madax si saxa u fikirta una wajahda tababarka ay haystaan ciidankaasi iyo sidii lagula dagaalami lahaa kooxda dhibaatada xoogan ku haysa bulshada soomaaliyeed haddaba wixii kusoo biira umuurtaasi waan kusoo gubi barnaamiyadeenna dambe haddii lahaa iidmo haatanna dhankaasiyo maamulka koonfur galbeed soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdicasiis maxamed lafta gareen ayaa kulan xasaasiya la yeeshay saraakiil sarsare oo ka socda howlgalka atamis ee ka socda gudaha dalka soomaaliya kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee magaalada baydhabo ayaa waxaa goojoog ka ah taliyaha ciidanka booliska qeybta gobolka baay iyo taliyaha saldhiga degmada baydhabo ayada oo diiradda lagu saarhayay arrimaha amniga ee koonfur galbeed soomaaliya iyo sidoo kale xoojinta taageerada ciidanka atamis ay siiso maamulkaasi madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis lafta gareen ayaa saraakiisha uu la kulmay ka codsaday atemis ka dalbadayna in ay tababaraan ciidamo cusub oo boolis ah oo gacan ka geysanhaya sugida amniga maamulka koonfur galbeed soomaaliya ciidamada cusub ee loo tababaraya koonfur galbeed ayaa waxaa sidoo kale ka mid aha qaybo qaabilsan dembi baadista iyo sidoo kale kuwo kale oo loo tababarayo ilaalinta nabadgelyada wadooyinka sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maamulka koonfur galbeed ciidamada atemis waxay mar walba tababaro lagu kordhinhayo la dhaqanka bulshada iyo howlgallada sugidda amniga siisaa ciidanka booliska koonfur galbeed madaxweyne lafta gareen waxa uu atemis u bandhigay qorshaha guud ee tababarka ciidanka booliska kuwa dembi baadista iyo kuwa c i d da iyo kuwa ilaalinta nabadgelyada wadooyinka ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada maamulka koonfur galbeed soomaaliya dhanka kale saraakiisha ka socda howlgalka atemis ayaa ballanqaaday inay sii kordhin doonaan tababarka ay siiso ciidanka koonfur galbeed sidoo kalena ay taageeri doonto dhan ay ka taageeri doonto dhan walba si loo xaqiijiyo amniga guud ee magaalooyinka maamulkaasi si kastaba koonfur galbeed ayaa waxaa haatan ka socda dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhana kooxda argagixisada al-shabaab waxaana deegaanada qaar ka bilowday abaabul iyo guluf colaadeed oo lagu xoraynhaya deegaanada gacanta ugu jira kooxda argagixisada al-shabaab haddaba wixii kusoo biira umuurtaasina daawadayaal waxaynu kusoo gudbin doonaa haddii ilahay idmo baraamiyadeena dambe ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaasiyo maamulka hirshabelle oo shaaciyey tirada dadkii ku dhintay dagaalbeeleedyadii dhowaan ka qarxay degaanka cadayle ee gobolka shabeelada dhexe dowlad goboleedka hiirshabelle ayaa faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka dhashay dagaalbeeleedyo ka qarxay agagaarka degmada cadayle ee gobolka shabeellada dhex wasiirka arrimaha dib u heshiisiinta ee maamulka hirshabelle cabdulaahi cadde oo la hadlay b b cda ayaa sheegay in qiyaastii soddon een reer miyi ah lagu dilay dagaalkaasi aagga cadayle ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay waan ka tacsiyeynaynaa dadkii ku geeryooday dagaalkii dhacay dadkan dagaalamay waa dad, dagaal da dad, dagaal wa dad walaalo ah mana sheegi karno wax sababay in maalin kasta wiilal dhallinyaro ah oo colaad loo aaso ayuu ku yidhi wasiirka dib u heshiisiinta ee maamulkaasi hiirshabeelle sidoo kale wasiirka ayaa odayaasha dhaqanka iyo culimmada ugu baaqay in colaadaasi ay ku baxaan si loo damiyo colaadda halkaasi ka hursan wasiir cabdulaahi cadde ayaa sheegay in colaadda halkaasi ka jirta ay dhowr weji leedahay sannadihii dambena qabaa-iladu siyaabo kala duwan ay halkaasi ugu dagaalamayeen qaybo dhulbeereed isku haysta iyo qaybo eedaaqsimo isku haya iyo kuwo kale oo arimo kale isku dil haya ayuu sidoo kale sheegay ugu dambayntii wasiirka ayaa sheegay in maalmaha soo socda degmada cadile la dhigi doono gogol xal looga gaadhayo colaadaasi taasi oo madaxweynaha hir shabelle uu garwadeen ka noqon doono sida uu sheegay waa tahay daawadayaale wixii kusoo biira umuurtaasi iyo dagaalada halkaasi ka qarxay ee belaha walaalaha ay halkaasi isku laayeen iyadoo halkaasi dad soomaaliyeed si macno dara a halkaasi ay iskugu laayeen wax la isku laynhayo oo hadda macna samaynhayan ayna meesha oolin haddaba waxaan rajaynhaynaa in dadkaas soomaaliyeedna colaadda kadextaagana la qaboojiyo xalwaarana laga gaado iyada oo sannadihii u dambeeyey ay sii yaraanaysay colaadaha qabaayilka haddana waxaa moodaa in durba ay ka curatay gobolka shabeellada dhexe oo xusid ay mudan tahay inuu kasoo jeedo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo deegaanada qabaa-il ahaan uuga soo jeeda ay degan yihiin iyado oo arrintaasi sida ay wararka qaarkood ay sheegayaan ay durba isku qabteen madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed haddaba maduwladda ayaa lug kuleh arrintaasi lafteeda waa arrin aan la qariibsan karin maadaama laga bartay kooxdan iska harkeenka bulshada iyo inay dadka soomaaliyeed ay marhabaabiyaan wix kusoo bir umuurtaasina waxaan kusoo gub oona qybakalebanajagabagaba gunne ayaa soo gaanay intaan barnaamijkan mid lamid a oo xiisalan ku kulmaagaaa